waa qaar kamid ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxay garab istaag buuxa u muujiyeen gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeet Cismaan oo dhawaan warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Guudlaaba looga qaaday xilki gudoomiyaha gobolkaasi taasoo uu ka biyadiiday Cali Jeete waxaana garab istaagay siyaasiyiinta ee xildhibaanada ku matala dawladda federaalka Soomaaliya haweenkan waxay qayb ka yihiin dad badan oo Jeete garab istaagay waxayna sheegeen in beesha ay ka soo jeedaan Hirshabeelle dhinac waliba ay eedo badan ka tirsanayso xilligaana ay garab taagan yihiin Cali Jeete ee mowqifkiisa iyagoo ugu baaqay inuu ka dhabeeyo Cali Jeete hadafka uu hadda leeyahay waana kuwan qaar kamid ah haweenkaasi oo la hadlay warbaahinta waxaan maanta isugu nimid waxa waaye in aan xaalad dhaha warqadii habeen hore haadeysay aan jawaab ka bixino anagoo ah haweenki gobolka Banaadir ee Xawaadle maadaama warqadaas ee warqad iska wiifaysay wax anaga inoogu fadhiisay ee seen jirin ay tahay waxaan dadkii wiiftada soo tuura anagana u celinayna marka hadduu Ilaahay yiraado Cali Jeete Cismaan hadalka uu ku dhawaaqay oo ah Hiiraan State waan ku raacsanahay waan ku raacsanahay anagoo ah gabdhaha gobolka Banaadir ee Xawaadle waxaan raacsanahay xildhibaanadeena sharafta badan leh inta ay maxaa la dhahaa ka dhidhiyeen garabkoodan taaganahay shalay Cali Jeete iyo macawisley garabkeedan taagneen maanta sidii aan shalay u garab taagneen ka saaida u garab taaganahay Cali Guudlaa waxaan leeyahay Cali Guudlaa oo ma dheertaada ma rabno ma dheer waa la dheereeyo waan ku dheereynay waxaan heel iyo hool la garab taaganahay gudoomiye Cali Jeete oo aan la qarin karin waxa uu u sameeyay guulaha uu u soo hooyay ummadda Soomaaliyeed isagoo u bareeray wax aan waligeed lagu bareerin iyo wax aan waligeed lagu xadaaqin xataa intaa kadib anagoo ah gabdhaha reer Hiiraan gaar ahaan beesha Xawaadle waxaan si buuxda u taageeraynaa go'aanka uu qaatay gudoomiyeheena Cali Jeete iyo madaxdeena kale meel walba ay joogaan adduunka daafihiisa ayaan garab taaganahay waxaan u garab taaganahay heel iyo hoo anaga waxaan nahay gabdhaha beesha Xawaadle oo mar walba garab taagan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda dulmi ayuu nagu hayaa Cali Guudlaawe dulmigii uu nagu haayo ummadda Ilaahay waa u jeedaa Islaamku waa u jeedaa dawladda federaalka waa u jeedaa waa in si degdeg loo soo farageliyo dadka reer Hiiraan waa in ay ayahooda ka tashtaan waa in ay hadii Alla ku roon yahay dantooda khaaska ay ilaalsadaan gobolkeena aan kor u qaadno Hiiraan State ku dhawaaqno gudoomiye Cali Jeetana la garab istaago garab istaag buuxa loo sameeyo Cali Jeete maanta xilka qaadis maalin loogu baaqo ma aha maalin ay mudan tahay ma aha maalin nin walaalkiisa uu soo istaago xilkiisa inuu hunguriyay ma aha waanu dulmiyay ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe si aad oo aad oo aad uu noo dulmiyay wuxuu nagu dhigay lafa geri ayagaa la isku jabshaa laba nin oo walaala oo ninna ka qaaday ninna wuxuu yiri waa u magacaabay waxa waaye isku dir oo isku diraa dadkeena oo isku jabina lafa geri ayagaa la isku jabshaa saas isku dirmi mayno annaga weligeena isma dagaalin taariikhda waa la yaqaan weligeena isma dagaalin haddan Ilaahay isku ma keenno duro ka soo baxday Cali Guudlaawe waan ka xunnahay uu Cali Jeete xilka qaadista uu ku sameeyay hadaan ahay gabdhaha Xawaadle ee dega Jubbaland waan ka xunnahay xilka qaadistaas sababtoo ah Cali Jeete waa halyeey waa geesi nin dhiiggiisa u daadiyay waa dalka inuu ka xoreeyo qawaaridka ma garatay Cali Guudlaawe hadaan leedahay Cali Jeete xilka waan ka qaadayaa Cali Jeete beelweyn buu ka dhashay oo la yiraahdo Xawaadle meel kasta deg ma garatay Cali Jeete guul Cali Guudlaawana wax xabad ka qaadi maayo gabar iyo wiil iyo duqow ay ku garab taagihiin ka jaraad waxaan u qabanay oo daaran yahay shirkeeno warqadii wiiftada ahayd ee ka soo baxday Cali Guudlaawe laguna xilkana looga qaadayay mudane gudoomiye Cali Jeete Cismaan warqadaas hadii aan u aragnay inay tahay warqad aan waqtigeedii iyo munaasabkeedii aan ahayn warqadaasan munaasab aan ahayn aan u aragnay ninka xilka loo dhiibayna ma aha iyo Cali Jeete ba anagu waa dad waa dhalay simanahay ninna ma jeclin ninna ma necbin marka waxaan leenahay laakiin ma ahan munaasab ma ahan xilligii ku soo adeen xilli munaasaba ma ahan
علي جيت واهل يا قرن وما أنت ما هين إن لوجو أبال جدو حلك قادس حلك ولا قادي كرا صوتي تاي حلك وامرتو لكن ما هين أنا جو ما أنت يعني تيدنا هين سي ما أنت يكسو أدو وإن عاد مدودن مدن ما عاد ما أنت هيرك اللي تاجي هوا دركتان هيران استيدا لوجو دواقي عاد كقيب قشان لسما دا لا لسه هيران استيد مدة كروح عن لاي هاي بيش حواضله حواضله وحلو به هي هاي وح بدنا للسوق هاي ما أنت ماشي للتاجين هاي إن لقرب استاجو مدة حوينها هيران استيد على شيء تعسمان ومدة حوينها هنا هيران استيد على شيء تعسمان ومدة حوينها هنا هيران استيد على شيء تعسمان tan iyo markii lagu dhawaaqay xilka qaadista Cali Jeyte gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa ka hor yimid xilka qaadistiisa xilbanaanada matala Cali Jeyte iyadoo ay xusid mudan tahay inuu isagana diiday xilka qaadistiisa isagoo ku micneeyay in ay haboonayn waqtigan rabitaan shacabna uu ku jooga hadda fiis maan Cabdulla Shabeel TV Muqdisho